dagaal qaraar oo aan waxba leysku reebanayaa goor dhaweyd ka qarxay aagga maraaga ee afaafka hore ee saldhigga gooja cadde halkaas oo ciidamada s n m ay ka sameeyeen isku dayo kala duwan ciidamada s n m ee naflacaariga ah ayaa qaadaya isku dayo kala duwan iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo rafasho ah oo ay si toosa ugu doonayaan in meel un ay ka baxaan ay xabad ku sameystaan kadib markii gebi ahaanba laga joojiyey goobtii iyo waddadii saadku u mareeyay ciidamada s n m sidoo kale dhuuntii laga xiray lagana qabsaday dhowr gaari oo si qarsoodiya doonayay in saad ay ugu gudbiyaan gaadiidka la qabtay ee qarsoodda ku marayay deegaanada ay kusugan yihiin ciidamada xaqu dirarksc ayaa waxaa ka mida gaari ambalaasa oo usiday alaabo kala duwan oo adeegyada na daruuriga ah ee naflacaarigu ay u baahan yihiin ambalaastan waxay iska dhigeysay ama qeybka ahayd ambalaasyada sida caadiga ah uga dhex shaqeynaya deegaanka sida ay iska dhigaysay waxaa loo ekeysiyay ambalaasyada deegaanka oo inta badan caro iyo dhoobo la mariyay si goobaha dagaalka ay uga adeegaan waxaana <muchana> e gacanta ku dhigay ciidamada xaqudarurka s c kadib marka la xaqiijiyay in aysan gaarhigan ambalastaahi ka mid ahayn bala sidii ka shaqeynayay gudaha deegaanada e s c walow ay si weyn loogu ekeysiyey haddana gacanta ayaa lagu dhigay waxaana laga helay alaabo badan oo kamida waxyaabaha daruuriga ah ee ay isticmaalaan ciidamada arintaas ayaana sababtay in ay dhinacyadu qaadaan go-aano kala duwan islamarkaana waddooyinka xiritaankooda lasii adkeeyo kadib marka ciidamada ku godoonsan gudaha saldhigga gooja caddi xaaladu ay ku adkaatayna waxay isku dayeen in ay aaga aagaga galbeed shalay weeraraan casharo culus ayaa loo dhigay maanta goordhaweyd ayaa dagaal culus oo ka qarxay aagga maraaga ciidamada xaqudirarkac waxay sheegayaan inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa s n m sidoo kalena aaga maraaga dagaalku uu yahay mid aada culus markii hore dagaalkan waxuu ku bilowday madaafiic dhinacyadu ay isweydaarsadeen markadambana gacanta ayaa lasoo tegay sitoosa ayaana goordhawe dagaalkanqarxay rtrciidamada xaqudirrc ayaano xaqiijiya dagaalku inuu yahay mid aadu culus oo dhinayadu ay isku adeegsanayaan hub noocyo kala duwanah sidoo alena aysan jirin wax istaaga ama culeys ah oo dhinacyada kala duwan ka hor istaagaya dagaalka in ay sii wadaan ciidamada sn m waxa keliya ee u bannaan ama wadada keliya e umuuqata ayaa ah in dagaalkan ay sii xoojiyaan oo si un wada ay u banaystaan ciidamada xaqudirarka scna waxay doonayaan in gebi ahaanba ay hor istaagaan islamarkaana ay gudaha saldhiga gooja cadda ku celiyaan dhammaanba ciidamada s n m ee agagaas ku go-doonsan islamarkaana labada dhinac ayaa mid walba waau wataa hawltiisa oo adag dagaalka sida ciidamada xaqudiriracly hada ay soo warinayaan waxa uu dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub noocyo kala duwana waxa saraakiisa ciidamada xaqudirirkaay sheegeen inay jilibka u dhigeen ciidamada snm ee doonaya inayagaas kasoo baxaan islamarkaana waxay soo wariyeen in qeyba badan oo ciidamadaas s nm ka tirsan ay madaxa ka toogteen dibnaogu celiyeen goobahay doonayaan in madax ay kala soo baxaan aagga maraaga ayaana ah aaga haris badan marka loo fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya ciidamada xaqudirarksc waxa uu yahay aag ay si xoog ah u ilaaliyaan maadaama uu yahay aagga ugu muhiimsan ee laga bixi karo kuna xiri kara gooja cadde tuulo samakaab ilaa iyo oog taasoo muujinaysa haddii ciidamada s nm ay wadadaas maraan in dagaaladu ay cuslaan karaan tuulo sabakaab ilaa iyo oog oo ciidamadi kale snm ay ka agdhow yihiinna ay culays keeni karto haddii ay dhankeeda u gudbaan taas oo ka dhigaysa in ciidamada xaqudirarka sc ay wax walba kaku dhaafsadaan islamarkaana ay hordhigaan in la hor istaago islamarkaana la qaato tillaabo adag oo gebi ahaanba si toosa u noqoneyso mid meesha ka saarta caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay dul hoganayaan ciidamada snam laftirkooda waxaa u muuqata in wadadaas mar un ay furtaan maalmo bilo iyo todobaady ayay ku qaadatay inay indhaha ka daawadaan aaga maraaga isbedele kala duwan oo dhanka istraatiijiyadooda oay sameeyeen oo la xiriiraa aaga galbeed iyo sidoo kale agaga bariba inay ka baxaan waa ay suurageli weyday waxaa kaliya ee hadda ay sheegeen inay sameyn karaanna waa in aaga maraaga ay maraan oo awood ay ku jabsadaan taas ayaana sababaysa in awoodooda ugu badan ay isla geliyaan oo wax walba oo ay ku heli kareen gudaha saldhiga gooja cadde oo hub ah ay kusoo aadiyaan ama ay la soo aadaan dhanka aaga maraaga taas ayaana waxay ka dhigaysaa in xaaladdu ay ku culus tahay aysanna jirin wax wado ah oo ay mari karaan labada dhinac ayaana mid walba doonaya inuu istaraatiijiyadiisa dagaalka si weyn u difaacdo saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirarka cc ayaa goordhaweyd waxa ay warqabad t v usheegeen in la joogo xiligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa waxwalba oo la xiriira nidaamkan s nm islamarkaan waxay sheegeen in iskudayadii ugu dambeeyey ee nidaamkanay sameeyeen gebi ahaanba cagta hoosteeda la mariyey oo dhegta dhiiga loo daray laguna istaagay waxay sidoo kale sheegen hadaay ku rajowan yihiin in ay wili kusii taagnaadaan meeshana ka saaraan waxwalba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee ciidamada s nm taas oo umuuqata inay tahay arin saameynteeda iyo baaxaddeeda leh isla markaana ka dhigaysa xaaladda iyo dhinacyadaba kuwa si toos ah ugu istaaga ama u qaata go-aanada kala duwan ee loo baahan yahay ciidamada xaqu dirirka ah ee s c ayaa waxay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa waxaana si toos ah ay u qaateen go-aamo iyo tillaabooyin kala duwan oo ay gebi ahaanba meesha kaga saarayaan nidaamka s n m nidaamkan s n m ayaana waxaa si toos ah ay dhankooda ugu fashilmeen inay qaataan go-aanada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay taasoo muujineysa in mar walba ay noqonayaan nm kuga duulaan iyo dagaal dhinacyo kala duwanusoda dagaalada ayaa kusii dabadheeraaday deegaano kaladuwanayaana dagaaladaay ka socdaan tuulooyin hoostagabarco ub aruursi xoogle ayaa xiligankasocda waaana laga cabsi qabaa islamaanta ama ilaabri in dagaal culus uu ka qarxo iyaoodinal aa aysan waxba ka qaban dhibaatooyinkiyo dagaalada kagam ayaawaayadigaaan in xaalada nm burburkeeaiyosidooale isku dhexyaaceeduba uu yahay mid xilligii loogu talagalay yimid ninka lagu magacaabo salebangalow gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in beesha dhulbahanta markii hore ay fuqa ku dhufatay somalilan islamarkaana markii dambe guud ahaanba dagaalo culculus ay ka qarxeen meel walba oo ay s nm fiirsanaysay una arkeysay inay tahay meel ay maamuli karto waxa uu sheegay in burco iyo berbera xaaladoodu ay halis tahay isla markaana uu ogyahay deegaanadai s c in laga niyadjabay in lasii joogo waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu si dhow ula socdo xaalada gobolka awdal oo isaguna indhaha taagaya sugayana inta ay burburayso s n m iyo sidoo kale xubnaheeda ugu muhiimsan taas oo u ku sheegay inay tahay arin dhibaato weyn ku a nidaamkaas isla markaana meesha ka saaraysa rajo walba oo dadku ay lahaayeen xaaladaha kala duwan ay wajahayaan iyo sidoo kale culaysyada horyaala ayaana waxay tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira snam xataa jifooyin isaaq ka tirsan oo garxajis ugu horeeyo ayaa dalbanaya in wax walba oo sram la yihahdo meesha laga saaro xubnaha ku tartamaya maamulka somalilan iyo hogaamintiisana laga dhigo xubno siyaasiyiina oo dadka la dhaqmi kara u ogolaada sharaftooda islamarkaana aan dagaal la aadin taas oo dhibaato weyn ku ah nidaamka s n m iyo sidoo kale sii joogitaankiisa musabixina waran ku dhacay ku ah warqabad t v ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha iyo dagaalkan xaalkiisu sidau noqdo